شركه جريده سيده ود شركه وقبتن فنانه دعان كاخذ الظاهر انا باوديريه ايا كوهن بليه مدحوينها جمهوريه الصومالي لانا وعرتي مدن موسى بيحي عبدي اسلام كانا غودهانو همبليه شعبك كودق الصومالي لان غوشا كسويت دورشدي دوان كقبسونتي قرنك جمهوريه الصومالي لان تاسو كدحداي سي نبد غليا سيده ونفسن ودويي ان نبد غليا دودا ايراشدي وحن ليه الهي halka haydi ka sii wado waxaan kaloon hambalyo u dirayaa saddex xisbi qaran ee sida quruxda badan u heshiyay ee umadeedii noo wanaajiyeen iyagana hambalyaan leeyahay waxaan hambalyadii ugu qaalisnayd u dirayaa ee kale ee madaxweynaha cusub muuse biixi cabdi oo aan leeyahay hambalyo ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in ilaahay xilka kuu fududeeyo inaad umadda sinaan iyo cadaalad ku wado in ilaahay kii dadka isu keenay ee wanaajiyay cadaalad ee xaq ku sima in ilaahay kaa dhigo waxaan hambalyo kale u dirayaa madaxweynahayaga qaaliga ah ee qadiirka ah ee wanaagsan ee halkaas soo gaarsiiyay jamhuuriyadda soomaaliland axmed maxamed maxamuud siiraanyo xalay cimrigaaga ilaahay ha dheereeyo caafimaad sareecana ilaahay tusa ilaaha weyne quwaddadiis ee qaniga ah ayaa horta mahadda iska leh waxaan anigu hambalyaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliland oo aad iyo aad u mahadsan sida ay u codeeyeen sida ay u ololeeyeen iyo sida ay nabadgelyadooda u ilaashadeen waxa kale iyaguna hambalyeeyay mudan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee xilka loo doortay ee ummadu u codeysay waxaan salaamayaa madaxweynaha kursiga ka degi doona axmed maxamed maxamuud siray geesta kalena waxay hambalyad ha la mid ah u direen musharaxa xisbiga cadaalada iyo daryeelka oo cudin jeneer Faisal Cali Waraabe waxaan hambalyadaydi ku darayaa oo aan aad iyo aad kal iyo laab ugu hambalyeynayaa Faisal Cali Xuseen injineerka oo aan leeyahay waxa tahay madaxweynaha tahsoon ee Soomaaliland isku haya galbeed ilaa bari hawd ilaa waqooyi isku haya ayaa tahay jisaaka laabaan ku leeyahay Faisalow aad iyo aad baad adeer u mahadsantahay guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga ucid ee samirka badan ee intaas soo jeer safray ee aflagaada ka iman ee Soomaaliland ceeb uga iman ayaan aad iyo aad u hambalyeynaya waxaan leeyahay mar unbuu xisbigaagu noqon doonaa kii guuleystay ilaahayna ha koosto cumar shaafi telefishinka caalamiga bulsha tv magaalada Hargeysa